الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وغهرين ارتوح لنا إنا لله وإنا إليه راجعون قد أهان وحن كتع سيينينا مشاقذي إدباتذي اللو قيستي لأن يرد الصوماليات وعن لنا هاي انتي ماشا سيكود متي إلهي هون حريستو وحي أهاي انشو حدو انت كود عاو عنتان وحن لنا إلهي هاو بوغا دايو انت اسكدب وعن رواسي أسلم إذا أيه ونينا أنت عسي جودهان والدين الصوماليات إذن يرد السيدة حدا مع مظ هاي أنت كشكتي أي وح بدن قوات كيسي إذن يرد عسي صبر باري أنت سلسو كيسي صو وح باري مركي تاجنا إن مرحلة دي أها إنا انتفاع صدان خليه أرحن لا ويلا ما جع أي وح أي وتان كبين شيء جاي waxa ay ku qaraabanayaan diinta ay ku sheegayaan aan la dhigi karin diin waa ayaa waxay meeshaas ku xasuuqeen ku baabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ayaguna oo tacsiina wal diintaas intaas kadib waxaan rabnaa dhalinyaro inaan isweydiino waxa maalin kasta dhibta iyo dhibaatada iyo xasuuqa uu ku dhacay waa dhalinyarada Soomaaliyeed maalin Ilaahay keeno kooxahan nafl caariga ee qawaarijta ee markii culays lagu soo saaraba ama lagu soo baabiyo meelaha furimaha cida ay tabar ahaan u arkaan inay ka arsadaan waa dhalinyaro waxaan rabnaa inaan isweydiino meesha ay hadda dhalinyaradu ku xasuuqeen ee hotelka beach view iyo guud ahaan area-da xeebta liido dhalinyarada isaga damaashadeysay ee meeshaas ku jimceysanaysay ku nasanaysay dalkooda iyo dadkooda aaminay ee ayagoo duruufahan ognahay ee adag ee culus dalkooda ayagoo ku heeso ku soo waxbartay duruufaha shaqo la'aaneed iyo dhibta ay u dheertaan ognahay inta iimaansadeen dalkooda aysan ka tahriibinay ayagoo isaga damaashaday inta la yimaado darsan loo xasuuqo yacni waad garan kartaan waxay u socdaan ma ahan diin ma ahan dowlad ma ahan siyaasi ما هن جناع صدق عدة أسوء ذاني حقيقة أي ربان وادن يرو سببته أحدي أي رون قبان أما أي يول كودو يهاي دتك أي لدة يا الله معيان أما عدة لدة يا الله معنا هدي هن دولة هدي هن هي هذا أمني حرمة هي هذا أمني يا سلط جي هذا حرمة الدولة تدقين أي أنت صاد عفين أي حوي ما دين دان يرد ماشي كوع بيناي ماشي سواح كفهم كرتان ماشي وسعدان تارجت كودا تارجت كوحان نفل عاري غواريجتا وحواي حدان عود لير كوشاقنا افتينكا قروح دا ايو واحا اي دان يرد صومالي دال كودا اي كو ايمان سدين اي كاي شقين ايان ايا ديبكو اه واحا ديبيسو ان غف دان يرا واح بارتي اي سي نبادا اما سي اي محالة دا عاسيريسان جوي غالبا اساقا قادنا اي ماشا سي ايا ديبيسو waxaan rabnaa marka annaga maanta ka halkan ka wasaarad ahaan uma taagnina waxaan u taagnaa ka dareen dhalinyaro ahaan waxaan runtii aad maanta aan rabaa inaan halkan ka sheego waxaan la dareenahay dhalinyarada halkan madashaan iyo madasha Biritool ee eelaamisay ee ah kulanka la isu soo baxa baroor diiqda dhalinyarada shahaadada ahayd ee kulanka dhalinyaradu ay dareenkooda uga falcelinayaan ee maalinta Biritool ay ku dhawaaqeen ayaan la dareenahay maanta marka halkan taagannahay cid aan la dareenna waxa waa dhalinyarada kulanka soo eelaamisay ee maanta halkan u taagnay inay eelaamiso dhalinyaradu waxaan rabaa inaan kula dardaarmo looma dhinto cabsi shabaab ee waxa loo dhinta ajal ninkii ajashii soo gasho waa dhimana waxaan rabaa inaad isweydiisaan haddaad shabaab ka cabsato ama baqdin cabsi shabaab kugu jirto ee kan shabaabka wax dhibaya gurigaaga ama markuu soo agmaray deegaankaaga aad indhaha ka laabato adigu awooda inaad ku wargeliso yadaha amniga ka qabato umada aad cabsi darteeda oga aamusto waxaad ogaataa markuu ku soo dhaafo qofka uu dilayo waa walaalka waa walaasha waa familka waa ehelka maanta waxaan aaminsanahay dhibaatadii mashaqada ay meeshaas ka geysteen ma jiro guri uusan saameynin ma jiro ehel ama qoys Soomaaliyeed uusan maanta dal iyo dibad uusan taabanin ma jiro waxaan rabnaa marka dhalinyarada inaan ku adkeeno looma dhinto cabsi shabaab waxaa loo dhintaa ajal ajashada hadday gasho waa dhimanaysa
ما حد وحان ربنا إني دلنيرد وبنانك أسوء استعجان كوحان نفل عارقة ما لينك استدل كأوجو حكم النهاي إن عن إسكاق بنا أمي دونو سان سيسول لها وعن من سنة عنيا مرر بدن عن كوع العلي كوحدا نفل عارقة الشباب كلا الشاقو أيها قدنا وحاك بدن تراهان أرضي دوكسيك سارك بدن تو قول كبنادر تراهان أيها كبدن حدنا ما لينك استنتي نوصو لونتان بقولال دلنيرا أما كنتمي دلنيرا حال دورة أقول يهنا دل كود وح أبرتي دل كود إيمان صدق دل كود أصو بحي إني نجد لنا أقبلنا لما ما لين كدبنا عن أنت إسكتر ترانا هذا ماشي كل عبنا وإحنا عم في عكرو أما إن قادة كرنا ما دل يروح حربنا ها هاتو كل كان أما هاتو مشقدان كي وجودن بيجي دل يرو أوجستين أيقونا ها هاتو كي وجودن بيجي وح أوجستين دل يردو هنا أركان إني إيد صدان aan tusno falcelin dhaba aan tusno ka jawaab celin saxa dhalinyaradu haday ismi haday midowaan gacmaha is qabsadaan waxaan aaminsanahay in maxay toole nimanka nafla caariga aysan ku soo gamba karin waxaan rabaa markal mudeed inaan ku soo gaabiyo dhalinyaro hadaad qof shabaaba ama qof ma taqaana kooxan qawaarijta ee aad ku wargelisayda amniga ee laga qabto waxaad u dhigantaa adigoo nafaf badan badbaadiyay haddaad hal naf badbaadiso aayada quraanka waa tii ahayd waxay u dhigan tahay inaad badbaadisay nafaf nafaf badan haddaad hal naf nooleyso aad noloshaas uu ninkan dhaafsii laha ka hor istaagto macnaheedu waxay ka dhigan tahay adigoo nooleeyay nafyaal badan marka waxaan rabnaa dhalinyaradu aan ku adkeena inay dhalinyaradu aysan noqonin isu soo baxooda iyo kulankooda wax hal maalin baroordiiq iyo hal maalin tacsi ku eeg inaysan noqon inay noqoto jawaab celin saxa inay yeelato mashaqadan tii ugu dambeysay ee aidsadaan idinkaana suurageli karo haddaad isku xirnaataan haddaad mataqaana gacmaha isqabsataan waxaan aaminsanahay shabaab dambe magaaladan iyo guudaan dalka inaan lagu arki karin waa maasantihiin sidaad kulankan u soo aabusheen waa idinla dareennahay waan mataqaana garabkiinaan nahay beritoolan hadduu laa yiraahdo waxaan rajaynaa insha allah inaan kala soo qayb galno waxaan rabaa sidoo kale intaanan ka bixin guud ahaan inaan ugu baaqo dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed ee ka wada shaqeeyo hay-adaha private-ka iyo kuwa public-ga inay kulankan dhalinyarada soo abaabuleen berito la dhici doona liida inay ka soo wada qayb galaan kuwa public-ga u shaqeeya xataa hay-adaha dawladda dhammaantood waxaan dhihi lahaan fari lahaa inay yimaadaan ka soo qayb galaan kulankan maxay toole baroordiiqda ah shuhadada dhalinyaraduna ha noqoto kulankii ugu dambeeyay isugu soo baxaan dhib loo geysto ha noqoto kankii ay ku midoobi lahayn ha noqoto kankii ugu dambeeyay hadduu ilaa yaraado waa maasantiin si gaarna waxaa ugu mahad celinaa baada saxaafadda oo ayagana hari habeen garab taagan ayaga laftoodan ka mid ah dhalinyarada dhibta maalin kasta loo geysto waa maasantiin u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas